waxay ka soo gaaray dagaalkii subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Hilowla Gaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexdeersiin degmada Ceelboor ee gobolka Galgaduud xogta sida ay ku helnay warbixintan oo dhameystiran inta aan ku soo gudbin si share gari muqaalka asxaabtaada la wada kuna soo biir page-ka si ay ku soo gaaraan muqaalada halkan aynu ku baahino aan ku bilaabay maleeshna waxa ay gaarsiiyeen degmada Ceelboor ee gobolka Galgaduud iyadoona isbitaalka guud ee degmadaas ay dhigeen dadka shacabka ahna ay u diideen wararka sida aynu ku helnay waxa ay gaarayaan ilaa inka badana afartan maleeshiyada oo kaga soo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay subaxnimadii hore ee saakay deegaanka Hilowla Gaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe maleeshiyadka ayaa sidoo kale waxa soo gaaray qasaare dhimasho oo la xaqiijiyay inta la ogsoon yahay in ka badan 20 maleeshiyada oo dagaalkaasi kaga geeriyooday wararka sida aynu ku helnay waxa ay dhaawacyo kale oo dheeraad ah u gudbiyeen dhanka degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug iyadoona qasaarihii ugu badnaa dagaalkaasi maleeshiyadka uu ka soo gaaray waxa ayna subaxnimadii hore ee saakay deegaankaasi dagaalka ku qaadeen inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo horey xogtooda u hayay ay iska caabin ku sameeyeen qasaarihii ugu badnaana halkaasi ku gaarsiiyeen deegaankan ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa kal hore maleeshiyadka laga saaray ee ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe wararka sida aynu ku helnay xogtana nagu soo gaartay maleeshiyadka ayaa waxa ay weerarka ka soo qaadeen deegaano lagu magacaabo xawaale Tixle iyo Lix Irdood oo ka tirsan gobolkaasi waxa ayna maalmihii lasoo dhaafay fariisin maleeshiyadku ku lahaayeen halka lagu magacaabo ceelka Cali Heelo oo ah ceel biyo macaan oo maleeshiyadku u saanyadeen in biyaha ay ka dhaansadaan maadaama deegaanadaasi ceelasha kale ee ku yaalla ay yihiin kuwa biyo dhanaan sida xogta aynu ku helnay deegaanka Hilowla Gaab ayaa hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo ciidamada xoreynta deegaanka oo qasaare badan maleeshiyadka halkaasi ku gaarsiiyey dagaalkii ay isku dayeen amaba weerarkii subaxnimadii hore ee saakay ay doonayeen maleeshiyadku in halkaasi ay ku soo gaaraan iyadoona darbaaxa lama filaan ah ciidamada iskarabsanaya ee ku sugan deegaankaasi ay ku dhufteen maleeshiyadka waana midda keentay in khasaarahoodu u bato iyadoona dhaawacyadii ugu badnaa ay gaarsiiyeen xogaha sida aynu ku helnay degmada Ceelboor ee gobolka Galgaduud qaarkoodna ay u sii gudbiyeen degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug sidoo kalena khasaare badan oo dhimasho maleeshiyadka uu soo gaaray wararka waxa aynu ku helaynaa in ilaa 3 gaari maleeshiyadka ay ka rugmadeen kadib markii ay ka baxeen ama laga saaray deegaankaasi oo ciidamadu ay ku sii baacsadeen dhulka hoodka ah iyana waxa ay sii badisay khasaaraha maleeshiyadka argagixisada Al-Shabaab halkaasi ka soo gaaray deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay gacanta maleeshiyadka Al-Shabaab laga saaray iyadoona hadda ay ku sugan yihiin kana howlgalayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya sidoo kalena qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud dhowaan ciidamadu ay la wareegeen hawleen ay ku sugan yihiin howlgalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxa uu ku sii fidayaa gobollo iyo deegaano horle oo ka tirsan dalka Soomaaliya waxa ayna wajahayaan abid culayskii ugu badnaa ee maleeshiyadka soo food saara iyadoona dagaaladii bilihii lasoo dhaafay khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab dadka deegaanka ayaana waxa ay kaalintii ugu badnayd ee ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah maleeshiyadka argagixisada Al-Shabaab argagixisada Al-Shabaab ayaana waxa ay lumiyeen deegaano fara badan oo dhowr iyo 10 sano ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen shacabka Soomaaliyeedna ay ku dhibaateynayeen halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee degmada Ceelboor iyo dhaawacyada halkaasi ay gaarsiiyeen iyadoona dadka shacabka ah ay u diideen dhaqdhaqaaqa gudaha magaaladaasi maadaama khasaare badan oo la gaarsiiyey dhaawacyadii ka soo gaaray halkaasi ay geeyeen waana ku mahadsantahay halkan hadana la soo gaartay si share gareey muuqaalka oo asxaabtaada la wadaaga waxaana ku dadaalaynaa xogihii ugu dambeeyay inaan halkani kugu soo gudbino kuna soo biir bijka haddaad ku cusub tahay si aad u hesho wararka iyo warbixinada halkan aynu ku soo daabacno.